madaxweynaha Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda caalamka shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Abu Dhabi ee isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu aad u dhaleeyay dawladda federaalka isagoo soo dhaweystay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas ayaa caalamka u sheegay in dawladda federaalka ay matasho oo kaliya magaalada Muqdisho, isagoo carabka ku adkeeyay in Soomaaliya aysan Muqdisho ahayn, Muqdishona aysan Soomaaliya ahayn. Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay geli karto heshiisyo caalami ah isagoo soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyay taageerada Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in intii dalka burburka uu ka jiray Imaaraadku uu kaalin fiican ka qaatay caawinta dadka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Imaaraadku uu yahay dalka ugu weyn ee maalgashiga ku sameeya Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeyo xaalad siyaasadeed oo aan wanaagsaneyn, taas oo keentay in Imaaraadku uu joojiyo dhammaan howlihii ay ku caawinayeen Soomaaliya. Abbas Xuseen, Sab TV, Muqdisho.